inan yar ayaa qaan gaadhay. Markaasi aabbaheed ku tiri, aabba, kolley waad ii maqan tahay. Oo berigaa gabadho markay qaan gaadho iyadu waxba soo eegeegan jirine, aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeedba u soo haasaawi jiray, oo nin diinlo dabeecad fiican le u soo eegeegayeen, dadna markaabay u keeni jireen. Markaa inantu waxay tidhi, aabbo, kolley waan qaan gaadho, waad ii maqan taho, waad ii soo haasaawaysaaye, haddaad nin adii keenayso, laba midu ninkaasi ha ahaado nin aan weligii dhimanayn iyo nin weligii faqiira noqonayn. Baar ma jira bal deboora ma ka soo saara weligii nin aan dhimanayn ma haysaa, kuwaan weligii faqiir noqonayna. Gabadhaasi cilmi iyo xikmad badana odaygii baa odayaashi u sheegay. Wuxuu yidhi, adee war annagu garan mayne, bal waxa u jeedayada weydii. Markaabuu ku soo noqdo wuxuu ku yidhi, aabba, macanay ii kaala inantaydiiyey, nin aan weligii dhimanayn ma jire iyo nin weligii faqiir aan noqonayn ma jire, maxaad u jeedaa, bal ii sheeg. Waxay tiri, ninka weligii aanan dhimanaynin waa wiilka sagaal wiil oo walaalaa la dhashay, hadduu isagu iga dhintana ka kaloon bay guursan bay tegi, reerka ka bixi maayo, yacni ma dayacmayo weeyaan. Ile gabadha mar haddii la guursado afar ilmood laga dhalo ninku ka dhinto, wax sidaa u eegayaba uu yaryahay ma ogtahay? Dhallinyarada kuwa freshka unbay egeegtaan. Waxay tidhi, waa ninka sagaal wiil oo walaalaa la dhashay, hadduu isagu iga dhintana ka kale ku xigoon baa layu dumaali, bay tidhi, oo reerka ka bixi maayo. Ninka weligii faqiira noqonayna, bay tidhi, waa xaamilu lqur'aan, waa ninka qur'aanka ilaahay xafidsane xaafidka, faqiir ma noqdo, bay tidhi. Bal gabadha caqli badnideeda ka yaaba, ka waran caqli badnideeda.